toban iyo todoba ah ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo gabagabeeyey saddexdii majmuuca ee tartanka galay ardaygii hadda ugu dambeeyey ayuu ku dhammaaday sidii uu ra-iisu lajna noo sheegayna ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh labaatan iyo sagaal ardi ay ahaayeen labaatan iyo sagaalkiiba way soo xaadireen wax naga xanuunsadani ma lahan wax ma aragtay daruuro kale ay ku dhacday noo imaani wayna ma jira dhammaan way soo xaadireen ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh insha allah hadii ilaahay idma waxaan rabnaa in aan jalsadeeni saddexaad ama fadhigeeni saddexaad ee musaabaqadii ee noo gabagabay aan xirna intaanan xirin ka hora waxaa maanta nala jooga oo noo imaaday oon shalay nala joogin sbiikarkeenna walaalkeen cabdilla yuusuf isaga ayaan rabaa in uu maaragtay xuduurka uu salaama iyo culammada shuyuukhina alkiraam jazaakum allahu khayra aljazaa indama ilayna alyowm رئيس البرلمان المحلي بهذه المقاطعة السيد عبد الله يوسف ولم يكن معنا في الجلسات السابقة فلذلك نرحبه ليتكلم مع الحضور وليسلم عليكم فبعد ذلك إن شاء الله ستكون ختاما لهذه الجلسة ولقاؤنا سيكون غدا بإذن رب العالمين عن مهد وين وعلنا إن شاء الله تعالى علومتي إي والدينتي kasoo qayb qaateen tarbiyiintii ardaydii maanta meeshaan tartanka ku jireen shaqadaas waa shaqo xoog leh diinta ay sharfeen marka horta mahad weyn waa inaan u celinno insha allahu tacaala waxaan haddana mahad u celinayaa department of education waxaan u malaynaa waa tartankii labaad oo ay qabteen oo county wide ah shaqadayda waa shaqo culus markaan khayr lahayn ka sii baan leeyahay culummadii khaasatan oo wajeer joogaan oo arrimahan ayagana isku soo dabarideen idinkana waxaan leenahay khayr ilaah inka siiyey wiftiga nooga imaaday nairobi sheekh maxamed muuse uu hogoominahaya sheekh axmed muxsiin xuseen sheekh luqmaan cabdiraxmaan iyo sheekh ciisa guuliye ayana waxaan leenahay waana garab qabateen khayr ilaah in siiyey waana sharafteen markaan ilaahay khayr idinkana ayse insha allahu tacaala waxaan jeclaan lahaynay arrintan sidaynan u xoojinno oo sanadahan soo socdo aysaan ay ka xogsanaata department of education ee culummada shaqadan ku jiraan waxaan jeclaan lahaynay insha allahu tacaala tartankan in sanadkan soo socdo uu ka bilowda wardka oo sub county kasta ay qabta inter ward competition yacni tartan ward kasta lagu qabana wardka marka laga taga lagu qabta markaan sub county headquarters and then ha lagu qabta markaan county headquarters markaan shaqadan ku jirna waa shaqa qiimo weyn leh difaaci diinta islaamka iyo xoojintii qur-aanka baan ku jirnaa maanta ramadaan baa la joogaa waan ogsoonahay qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey bishan ramadaanka markaan anaga waxaan xoojinaynaa waxaa waa dhaqankii iyo diintii islaamka baan u xoojinahaynaa markaan insha allah wardka laga bilaaba sub countiga lagu soo xojiya ilaa ay countiga laga soo qabta midda labaad waxaan ka codsanayaa department of education wasiirkana waa joogaa directorgana waan joog waa u jeedaan in baaritaan aan hagaajino research oon maaragtii aan raadina systemkan oo devolutionka ah maxaa diinta aan ku xoojin karnaa oon qaban karnaa matalan hadda waxaa ka jirta mandera iyo mombasa integrated education system oo lagu xoojinahaya madarso dhinki markaan waxaan rabaa wasiiri adigoo maaragtii directorska iyo dadka kula shaqaynahaya oo maaragtay departmentka research proposal oo markii idaa laga soo bixin doono legislation sida labadan system oo maadiga ah iyo diinta aan iskugu keen lahayn insha allahu tacaala oon diinta ku xoojin lahayn insha allah baarlamaanka awood uu leeyahay wixii marana waa wax la xoojin kara
أود بان لنا يمكن أود يدي إننا نستعمله لكن هو هيكون عندنا تاي رساج إيو بروبوزل أو ديبارتمنت كي ماذا إن شاء الله تعالى ولو بدل دهنا لجسليتيف بروبوزل ومركان شرع على قديم إن شاء الله تعالى مركان إن شاء الله تعالى أنت سبام كوسو كوبا إلى آخر النصية ديبارتمنت كا إعلوم هذا أرنتان هذا هو حوجين هاي ودولد كامبين جميع كجورني علوم هذا وأنا شقيني نسفة عن حيالا بركود ومارت عن بلان كقاني هندي إن شاء الله تعالى وكرسي نصاق النصري جرتي وحياة دين الدين تحوجين دون لكن أرنتان أين قنن أرن شنتان سندمان دونتا أرنت إذا نو أرن أطالة directors or department كا سبب تو سي سي غوتيكي chief of staff غوتيكي لكن علوم هذا إيه ودد ك directorate كا ودد ومارت جوكتا department كودي دون so أرنتان سيد لو حوجين الهاي oo arin aan ku xisaabsanayn dawladda markii ida joogto eedana waa inaan ka shaqeyno insha Allah ta'ala ani shabeen halkan joogay subaxdi aan la bilaawday hadana waa soo yardahay laakiin wallahi meesha ugu wanaagsan oo la fariisan kara ardideena iyo caruurteena aad u daad yar la dhigaysan kara waa halkan waxaan u maleeynaa intii aan joogno wajeer shali halkan waqti aan ku qaato waqti ka wanaagsan meel aan ku qaadanayna jirtay lama marka barakallahu lak ilaahi aidun barakee ilaahi cilmiga haydin ziyadan leh aradadan yar waxaan u mahadcelinayaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa the department of education led by wasiir wardere waxaan leenahay shaqo wanaagsan asbuudin waxaan maleynaa sub county yaasha kulli markay la soo maray maalimo wasiir muday iyo speakerka waas la socon wardere waan iska warahayni shaqo aad iyo aad u culus asaasaysan ilaahi idan garab galan leenahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii meel dheer noo soo safartay oo ku targashay inaad maanta waqtigan quruxda badan oo reer wajeer maanta farxadooda meel kasta laga daawanaya inay noo dhahaan ay noo dhigaan waqtigooda u horeen khayr baan aan leenahay oo aad iyo aad u mahadsantiin anaga hadaan ahay department county assembly wajeer wana speaker waxaan leenahay meeshan department of education waa meesha budgetkin loo kordhiyay aan maantaamkan next financial year inaan saarnay ku jirto waayo shaqadan maanta oo diinta Ilaahay wax loo tiraya meel ka wanaagsan oo qeyraad lagu bixinayo inay jirnaa ila tahay marka sidii taamkan waxay la tahay this financial year the budget making process ka waxaan leenahay the department waa inaan xoog saarnaa the Quran competition wax kale oo aan qaban karno oo maanta aad iyo aad u muhiim la ama jirin wax Ilaahay diintiisa wax lagu darsado waxa ugu khayr badan diinta Ilaahay suusasma marka waxaan leenahay Ramadaan khayr qabo Ramadaan wanaagsan aad iyo aad u mahadsantiin kasoo qayb galayaasha iyo organizers ka waxaad leenahay barakallahu lak martida sharafta leh culumadayna kor nooga imaade martida sharafta leh culumadayna kor nooga imaade halkan wajeer nooga timid shaqo fiicanna noo qabata soo dhawaada wajeer halkan wajeer sheekho uu imaade hadda ka hor laakiin kuwan kalena ma imaade hadda ugu horeysan u male waan idin soo dhaweyna si fiican aan idin ku soo dhaweyna shaqo fiican aad noo qabateen waxaan rabnaa wajeer inaan shaqadan aan sii wadno sanad walba aan sii wadno ee ku soo dhawaada wajeer caruurta inaan aad iyo aad mahad idin celiye sidaad hadda u wadiin inaad ku sii wadiin aan rabnaa oo sii dheereysiin aan rabnaa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh awalan shukran jazakumullaahu khayral jazaa inkastoo ma aragtay meeshan cid kasto ku soo qayb gashay khayr la siiyo waxaan filayaa مجمع الاسكو ماذا كي و خير كبدنا يا مانتا تاغنهاي الحمد لله كنتي وحمهد يا كرامه مدن ارديدان قرحدا بدن علومادي سو دياريسين كانا دغتي وها ايهين ومانتا دد اسكو فيلنو هلكان دد وينه هورتي سي ماذا كرا كاسو سارتي ايا مهد اولا رنتي و علينايا انت كديب وحن امهد نقايا waalidiinta ku dhirtay ardidooda ma aragtay in quraanka rabbi subhanahu wa ta'ala ay xifdiyaan kana noqdaan tartamayaal magaalada wajeer ee dabcan caalamiyan ba hadii u suurta gasho waxaan leeyahay go'aantaas go'aan nin walba qaata ma ahan waalid badan oo maanta waxa jira runtii halkan ma aragtay inay owladooda joogan jeclaayeen laakiin fursadaas aanan ka faa'iideysanin sabo jira awgood ma rabina ku sii dheerada hano noqdeenan leeyahay qudwa xasana dadkii meeshan imaade maartay ardayda ahayd ha u noqdeenan leeyahay inta badan oo wajeer kamid oo maaragtay fasaahadsan ama diinta maaragtay gacan midig ayaan siinin
ayaan leeyahay inta ka dib waxaan u maadnaqayaa culimadeena halkan isku imaaday wallahi qiralaan siya wajiyalkan maaragtay bashaashku ka muuqdo horkayna taagan maaragtay ardaydi saxaysana ed baan u maadnaqayaa runtii qiralaan siya miisaankiina xasanadna allah in ku wadaara hal yar ayaan rabaa culimadii ardayda soo diyaarisay hal shayna ugu dara qiralaan siya ninki fahmi karo markay ardayda akhrinayaan ardiye quraanka tafsiirkiisa dareensan ee ardiye kale isku mid maaxita warkiisana culumadeena wax si xahaayaan markii adii hadda af Soomaaliye ku hadlaysay naftiisa hadal ku istaagi kartaa hadal kala kala jira Soomaaha ardiye markuu u fahmayaa luqad luqal carabiga ama quraanka oo tafsiirkiisa fahmi haya runtii maasha Allah adii hata yaani sheekad in lagu kala gooyo ma jaceysid ma doonaysid moogta marka waxaan leenahay quraanka tafsiirka ayaan ku dadaalna ardayda inta badan way fahmayaan lafdhiga quraanka laakiin macnaha ka yar maqan khair allah si ardiye badan lafdhi said macnaha said u soo saaray saajirta wallahi inay si wadan aan jeclaan lahaa waxaan aad ugu mahadcelinaya culimada ilmahan soo diyaarisay wadaadihi macallimiintii oo ku rafaadsanay ilmaheena maanta ay quraanka saanu akhrinayeen waxa kale oo mahad mudan waalidiintii ilmihii ayagana ku soo dadaaleen waxa kale oo farxad mudan county government keenan oo madax uu yahay aba governor Ahmed Abdullahi sidii asqeyb uu qaadana waxaan jir ama tartankan iyo mashruucan diinta anaga ahaan xagga countygeena ama county assembly oo madax uu yahay speakerga aad ayaan u garab taaganahay diinta asagana kulay wax diin ku xisaabsan kulay sidaas ka yahay waaba ogtihiin anaga waan garab istaagnaayna wax kasta oo diin ku xisaaban garabkiin ayaanahay wax kasta oo in la garab istaagi karana waa in la garab istaageyna waxaan ugu boorineynaa inaan saan u sii wadna aan sii dadaalno insha Allah culimadeena waa mahadsantiin khayr laayn siya allah in barakee